tuulid ma aha 2022 inaad bilowday YouTube channel, laakiin waxa u baahan tahay xirfado yaryar oo runtii ka sahmi kara inaad YouTube kaaga waxa weey aad kor u qaadid. Bishii u dambeysay waxa channelkaaga si xabiir ku soo biiray in ka badan 23,000 oo subscribers ah, halkaan ba aad uga jeedaan. Sidoo kale waxa helay 800,000 of views, almost 1,000,000 wax ku dhow ba helay of views. Sidoo kale bishii la soo dhaafay channelkaaga waxa helay mataqaana minute watch minute waxa dhahan 2.5 million oo minute ba waa la daawaday channelkaaga. Hadaba xirfadda ii saamaxday ma rabaa inaan waxa way aan kuula shaqeeyo si aad channelkaaga waxa way aad hore u qaadid. Badana Soomaalida waxa way ma jecla markii arkaan wax wanaagsan inaan dadka waxa way la shaqeeyaan way qarsadaan, laakiin waxa rabaa adiga video-kan daawanay inaan fursad u hesho inaan kuula shaqeeyo. Website runtii waxa way international, dadku dhan ay isticmaalaan YouTube, dadku waa weyn ay isticmaalaan, ku saamaxay inaan YouTube-kaaga uu xog u socdo kaasoo ka caabini waxa way ciwaanada ugu fiican aan markaa ka sameyn kartid waxa way video, iyo sidoo kale targets-ka ugu fiican oo mataqaanaa ku diyaarinay targets-ka si aad channel-kaaga u soo gelis ama video-ga u soo gelis. Saa ugtii masaxa biyaal maanta hadii aad tahay inaad ka sameyso tusaale kale video qaabka online-ka lacag looga shaqeeyo, boqolaal video baa jira, laakiin application-ka ama website-kan wuxuu ka caawinayaa ciwaanka ugu fiican inuu kuu dooro, waliba qaab mataqaanaa by graph buu kuugu dooriyaa. Wuxuu kuu sheegaa inta qof oo ciwaankan video-ga ka baartay, inta qof oo YouTube-ka ciwaankan ka baartay, inta qof oo Google-ka ciwaankan ka baartay. Marka ciwaanada wuxuu u kala qaybinayaa kuwa wanaagsan iyo kuwa dhaxaada iyo kuwa xun. Marka adiga mar walba waxaa kuu fududaanaysa inaad heshid ciwaan dadku dhan raadiyaan oo excellency ah, oo waxa weeye dadku dhan raadinayaan baa kuu fududaanaysa inaad video ka sameyso, kaasoo kuu saamaxa channel-kaaga inuu xoog u koro, subscribe fiican runtii uu soo helo. Website-ka magaciisa saxda waxaa la tubaadi, linki hoos baa kuu dhigiyaa, soo degso. Markaas soo degsina soo download gareyso, markaas soo download gareysina sign in ku dhig waxa YouTube-kaaga, screen-ka baa kugu tusaya qaabka waxa weeye aad ciwaanada iyo toobigada ugu fiican runtii waxa weeye aad ku heli kari. Bisha u horeysa waa bilaash, soddon beri wuxuu ku siinayaa bilaash ah isbeddelka. Markaas baa dareemaysa wixii ka dambeeya lacaga yaryar buu bil kasta waxa weeye subscription weeye dabcan. Kan ugu hooseeyo baad qaadan kartaa oo ah $3 ama $2 iyo €85 baa qaadan kartaa bil kasta. $2 waxa weeye runtii anaad jaabiyay way u qalantaa in la sameeyo, because video-yada aad sameynaysid iyo subscribe-ka aad helaysid iyo views-ka aad helaysid baa waxa noqonaya waxa weeye runtii boom ah. Waan xirfad shaqo badan aad YouTube-ka qaban lahayd buu kuusoo kuwaya, waayo ciwaanka ugu fiicnaa buu kuleeyay kan dooro, wuxuu kaloo kuleeyay erayada ugu fiican dadka ay geliyaan, targets-kana wuu ku aruurinaya hal marba. Hal daqiiqo waxaa soo gelinaysaa in ka badan waxa weeye 500 oo tags ba hal mar soo gelinaysaa waxa weeye video-gaasi. Macnaha tags-ka wuxuu ka caawinayaa qofka markuu YouTube wax ku qoro oo video ku qoro, qof kasta dee waxba ku qorayaan moog, dadku iska si waxba uma qorayaan, qaarba erayada kala hormarinaya. Marka erayadaasoo dhan bishii u dambeysay ama sanadka u dambeeyay YouTube lagu qoray buu kuusoo aruuriyo video-ga ciwaankaas ku saabsan. Marka waxaa noqonaysaa inuu YouTube-ku video-ga soo doorto maadaama tags fiican uu ku jiro, ciwaanka ugu fiicanna meeshaas aad ka doorato. Marka waa xirfad runtii aad u fiican, ajaanibta badankood way isticmaalaan, waana xirfadaha lagu koriyo waxa weeye YouTube channel-ka si dhaqso ana waxa weeye aan kugu sameeyo. Marka insha Allah linki hoos baa kuu dhigayaa, soo degso, iska diiwaangeli, kadibna waxa weeye isbeddelka ila soo share garee commentigaana kaa baa kaa sugaya insha Allah bisha dambe inaad isbeddelka ila soo wadaagtid. Magacayga saaxiibada waxaa la geeyay Bashiir, almost everyday waxaan ku soo gudbiyaa qaabka kala duwan ee online-ka looga shaqeeyo. Hadii aad jeceshahay inaad online-ka aad ka shaqeysid, hadii aad jeceshahay inaad internet-ka lacag ka sameysid, channel-ka ku soo biir, subscribe noo saar, gambaleelka na furi si update-ka dambe u hesho video-dan video la mid ah qaabka waxa weeye xirfadaha online-ka looga shaqeeyo. Sidoo kale saaxiibada waxaan ka codsanayaa hadii aad wax ku anfaca kaash inaad video-ka like noo saartid, taasoo waxa weeye farxad noo ah channel-kana support u ah. Oka saaxiibyaal, markii aad soo degsatid ama soo download-gareysatid waa inaad soo gasho waxa YouTube-ka, YouTube-ka markaad soo gasho calaamadan baa meeshan ku arkaysa ay ku qoranta TB ama Tubeli. Marka waa inaad sign in dhahdid weye emailkaaga dabcan ku gal. Marka emailkaaga ku gashid wuxuu ku ogolaanaya inuu markaas YouTube studio ahay oo korkaaga soo muuqdo. Marka mar walba markaad aragto inaad mataqaana aad gashin, waa inaad halka mar walba asaga aad kasoo gasho maadaama dhanka kale uu YouTube-kaagi uu caadiga ah studio-ga caadiga ah yahay. Marka waa inaad sign dhahdaa usoo ogolaatid, markaad soo ogolaatidna kadib markaad iska diiwaangelisa dabcan korka soo fuulayaa. Marka waxaa rabaa marka inaad xirfadihii aan ku sheegay runtii waxa weeye aad baan uga helay application-kan saa ujeeda matubaribalaha. Marka kanaan ku bilaabanaa keyword explorer ama halkan baa toos uga dooranaysaa labadaba kaarabsid baa samaynaysaa. Marka click baa hadda ku sii waa soo furayaa. Marka meeshan keyword explorer-ka waxaa lagu qoraa ciwaanka aad rabto inaad video ka sameysid. Maxaa rabta hadda adigu inaad video ka sameysid? Dabcan dee qof kastaba niche buu leeyahay ama waxa weeye YouTube kasta ciwaan gaar ah buu ku hadlaan dadba caafimaadka, dadba waxbarashada, dadba sport ka shaqeeya, dadba siyaasadda ka shaqeeya, dadba online business ka shaqeeya,
dadba qisooyinka iyo sheekooyinka caadi ka sheeg, dadba fologe sameeyay magaalooyin booqdo kale. Marka ciwaanka rabtid basically ba meeshaas ba ku qoreysaa, taasoo waxa weeye ku ogolaanaysa inaad wax ka tirtid. Usahan qad ciwaanka anigu aan rabin inaan sameeyo video ciwaanka sidoo kale sidee YouTube ka wayla halkaan ku qoreysaa tuna kale sidee qoreysaa YouTube ciwaanka arti. Marka already ku soo bandhigayaa ciwaanada ugu waaweyn oo dadka macna aad u raadiyaan weeye, waxaan dhawaa keywords ka hore hadaan ku dhufto sidee YouTube loo sameeyo aan ku dhufto. Marka graphic ahaan buu ku soo saaraya qaab bay graafiga buu ku sahlaysaa sidee YouTube loo sameeyaa bartina ciwaanka sameysid. Halkan wuxuu ku sheegayaa very good book soo qoray, which means ah 7900 waa ciwaan aad u fiican inaad ka sameyso video, because dad badan baa raadi. Haddii kale wuxuu kusoo qoraya buur oo wuxuu kule waa ciwaan liita, which means iska dis ciwaankaas inaa bedeshid keywordska. Marka kusoo qoraya good, marna very good, tan u dambeysana waa excellency weeye. Marka hadda kan waa almost wuxuu ku xigaa second last weeye, waa very good weeye. Marka wuxuu ku leeyahay search volume-ka la raadiyo fair weeye, dad badan baa fiican baa maalin baraadiyo. Competition-ka mataqaana waa excellence, competition-kana wax way yar yahay, macnaha dadka video ka sameeya competition-ka aad bu yar yahay. Ama hadduu sahan kale kan hadduu waa fiican, laakiin marka kusoo qoraya waa buur, wax waa waxan. Marka inaad bedeshid ma ube, marka raadi hoos buu kugu soo qoraya kuwo kale oo alternative la ah oo ciwaankii lamid ah. Tuhanka hadda hoos wuxuu kusoo qoray sidee loo sameeyaa YouTube channel, tana waxa weeye sidee YouTube loo sameeyaa. Kan waa very good yahay ilaa wiil, kanaan ku dhufanayaa marka sidee loo sameeyaa YouTube channel baan ku dhufanayaa. Saa ujeedaa markan wuxuu saaray waa excellency weeye, kii hore uu ka fiican yahay, macnaha dadka ugu badan Soomaalida oo raba YouTube inay sameystaan ciwaankan bay ku qoraan, which means haddaa ciwaankan video ay ka sameysid, video fiican buu noqonayaa mustaqbalka. Waxa way dhow subscribe, waxaa ku helaysaa views fiican iyo subscribe fiican maadaama dadka badankood ay raadiyaan search volume. Marka bisha u horeysa application-kan dabcan waa free, sodon beri free ahaystaa, laakiin bisha labaad waa inaad waxa weeye lacag iska, marka subscription ka sameyso ama waxa weeye rukumo waxa Soomaali lagu dhaho bil kastana $3 meelahaas wax ka yar weeye, inaad iska bixisid subscribe-ka iyo views-ka aad ka helaysid iyo shaqada uu kuu fududeynayo ciwaanada aad ka helaysid. Qaybta dambena waxaa rabaa inaan qayb muhiima ayaan kusoo aan uga sheekeeyado aan iga degdegin. Marka taas aan kugula talin lahaa, marka ciwaankan wuxuu kuleeyahay top way, meelna ha u dhaafin buu kuleeyahay markaas sameysid. Marka hadda resultis kale aan ku dhufto dadka Soomaalida oo ka sameeya video-yo buu ii sheegaya, weli buu ku nambareynayaa nama 3 qad yarkaas baa ku jiro. Waxa weeye la dhaho, waxa weeye arrimaheena wuu ku nambareynayaa video fiican buu waxa weeye markaas kaaga. Hadda aniga iyo kan 18 baa ku jira, inkastoo ciwaanka aan dooran sidee YouTube lacag looga sameeyaa way kayga adoona kasoo muuqan, laakiin kan hadda ka sameyn lahaa sidii YouTube channel lama run buu soo gelinayaa, because YouTube kan views ku fiican baa ku helaysa. Marka views kana lama xisaabinayo waxa weeye videos ay u kala dambeeyeen ba sometimes loo soo koromiyaa. Hadda yarkana ku 29,000 baa daawatay, dabcan views ma badna kayga hore baa ka badan. Hadda ninkaan la dhaho arrimaheen almost 500,000 baa daawaday, kaana 3 uu ku jiraa. Macnaheeda marka channel-ka qofka yada yarka arrimaheena dabcan subscribe badan buu haystaa, aad bas u badan 400,000 buu haystaa, ma garanayo exactly intan, laakiin waa nin YouTube wax badan kusoo jiray weeye. Marka yarkan u horeeyana waa hadda wax badan ma haysaa, laga yaabaa ama content 70,000 uu haystaa. Marka channel-ka kuma xirna yaraantiisa, kuma xirna adiga hadda 1000 subscribe haysta ama adoo 400 subscribe haysta, bana baro lagu soo gelinayaa fees u fiicanna waa helitaa kaliya. Waana ciwaanka saxda aad ka sameysaa, hadda ninka ciwaanka saxda waa sidee loo sameeyaa YouTube channel buu doortay, waa kaas asaa ugu horeeya. Marka ciwaanka daashin qof kale kaaga horeeya xitaa muhiim ma ahaa u soo hormariya hadda ciwaanka saxda doortid. Marka summary-ga marba ina ku laabatid aad ciwaan excellency aad doortid. Okay, step koowaad weeye dabcan taas macnaheeda ma aha ciwaan fiicanash inuu video-ga viral noqonayo, saas ma aha, laakiin waxa weeye waa step-ka ugu horeeya. Step-ka labaad baa marka inaan hadda kuu sheego oo mataqaana keywords ama waxa loo tagiska waxa looba ka wadaa. Marka video waa ratid baa soo fureysaa, waxaan kala de video ma kala baa soo fureysaa qaabka loo furo dadka YouTube way yaqaanaan. Waxaa tagisaa qaybta hoose oo tagiska ah, hoos baa tagisaa tagiska aniga waa qaamka video-gaan waxa sameeyay lawi koro baa rumaleynayaa, tagiskaas baa soo geliya aniga. Tagiska marka asaga uu ku calaamadeynayaa kuwa saxda iyo kuwa xun, hoosna wuxuu ku soo geliya tagiska dhan buu ku diyaariyay. Inaad tagis raadisid ma baana Soomaarida, kaliya waxaa leedahay plus baa leedahay tag aad rabto. Tusaale kale, lambar hadda ka qabla si website lacag ka sameyso, plus baa leeyahay ujeeda wuu igu darayaa kayga horeba ku laabanaya YouTube tagiska caadiga ah. Haddii aad ku laabato wakaasa website lacag ka sameyso wuu igu daray YouTube tagiska, waxyaalaha la isku dhaafo weye guys. YouTube tagiska haddii aad tagis badan gelin website
فيديو قاس إن واحد بده هلي ميز مركز قطر ويه سكيل عليه ده كهرباء إني فيديو في عن زمان وأنا تمركز تاجس كي محاك وش على كان وكود يعني يا كان أوه رجع هلي فنسي ويه معناه وإن فيديو وان قاس كوا هلي فنتلا أما استلا منطقة أنا وان كي أو كان مركز واحد ويه دنك استقل لأن الصومال ذا أوربي يوتيوب مثلاً وان تاجس قليام ويه ماشان سيدارة أقولي waxa way marka 500 oo badan dabcan tagiska halka 500 oo badan safe ba leedahay tagis fiican uu ku guuray taa waxa ku fiican yahay fiidada hore baad ugu laabanaysa tagisada xun oo kala waa iska saartaa mid kale kala veer burgay waa iska saarisa koo fiican oo meesha ugu horay mar walba soo gelinayo ba click ku siinaysa mar walba waxa way ku soo gelinaya marka waa laba chance ba uga faa'iisan kara fiidada horena wado ka faa'iido marka aniga muddo bil ah baad soo tijaabiye runtii waxa weeye laba bilood baa u maleenaya in hadda aan ku jiro runtii aad buu shaqeynaya waxa weeye macnaheedu ma aha hadda isma inuu video dabcan noqonayo marka san number 1 laakiin shaqada YouTube ku fudayna oo dadka YouTube liska way qaanaan tagiska waqti badan baa la soo raadiyaa ciwaanka waqti badan baa la soo raadiyaa xitaa kan goldiga hadda furatid hadda kan iyo fulan aniga ma taqaana waa kan basic ah waa kan u hoosay mid gol iyo buu leeyahay oo wuxuu ku siinayaa halkaan ilaahay 4 fursado kale ilaahay 4 fursado kale iyo magan hadda buu ku siinayaa hadda rabo inaan laftay gol aan u sii bedesho goldiga hadda wuxuu ku siinayaa thumbnail-ada ugu fiican buu ku leeyahay dooro oo thumbnail-adii oo diyaarsan oo kale buu ku soo blikaas mid la mid oo ina marka sameeyay adigii xitaa meesha lagu sameeyay ama kan fiic caadiga waa ku sameysanaysa marka dad badan waxay rabo ama YouTube sameeyay baa jiro maalmo isoo wadii channel-ka si uu ku bixinaa waa qab xirfadeysan waa qab skill kareysan waana search engine-ka xaalad isku dhaafay wiiy keywords-ka iyo ciwaanada inaad doortana kaasoo muhiim ah marka insha Allah waxaan rajaynayaa wax ku caafimaadkeeshay saara kugu sheegay linkiga wuxuu ku jiraa description-ka download gareeyso kadibna samee wixii ma taqaana feedback insha Allah ila si dhamaan si xabiyal aad baan isna haylaabina video-ga waxa wanaagsan tahay salaamayo.